السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنتم حان ربنا هنا إيجنو سوكا إكسشينجيا ولو تريد غيريو وعانكا وليرا هذا آي كيو أبشن إنا هن بالفافاين دير هذا وكوبن إنا هن دول مرنو كديمنا هن إيجنو وحيالها وياي وحو قبطو غورتل آساسي قابكو أشقيو سكشن هذا مترد هذا النوعيين أو لوجش قيستو مانجمنتي وبهن يا قفا كترد غيرنا يا ما نحن إن شاء الله إن عن إجنو عن سو خلاص إن عن سو جابينو مركه هرة سو كان وحلي رادا محي هاد برسنتيشن كان وحن رمنا إن عن كو إجنو هاب جود أو لحريرة analyze ka platform ka waxa uu ka kooban yahay qaabka uu shaqeeyay iyo faa'iidada qofka ku ganacsanaayo oo ama dadka ku ganacsanaaya ee trader han noqdo ama dad tiro badan oo kala duwan ama group han noqdaan ama company han noqdaan traders kaas ee inay bal fahmaan oo si qoto dheer u fahmaan ee platform kan la yiraahdo IQ option qaabka uu u shaqeeyo si ay lacag uga helaan ama uga qabtaan mustaqbalka. Marka koowaad wax meesha imaanaya waxa weeye waa maxay IQ option? IQ option waa leading online trading platform. Wuxuu ka mid yahay suuqan tradingka ama platformyada lagu trade gareeyo mid kuwa ugu horeeya buu ku jiraa asagoo runtii awood dheeraada xagga financialka ah lacagaha dhexmaro ay aad u badan yihiin lacagahaas oo ay ka dhacay waxyaalaha lagu ganacsado suuqaas ama lacagaha lagu kala bedesho ama suuqa waxa dhexmaro waxay kala yihiin ganacsiyada sida maxay ahayd cryptocurrency iyo suuqa waaweyn oo stockska ama forexka iyo intaasi in ka badanba dadka ku trade gareynaya ama suuqaas wax kala bedelanayo waxay awood u leeyihiin inay platformkaas ay ka galaan mobile ahaan ama inay ka galaan wax la yiraahdo website ahaan ayagoo ka isticmaalayo laptop ama aalada ay markaa qofka uu haysto. Runtii taasoo faa'iido dheeraad ah in qofka mobile-kiisaas mar walba jeebka ugu jira ama ka agdhow yahay inuu waxwey ka trade gareeyo oo wax ku kala bedelo lacaga waxwey ka sameeyo asagoo raacaya money management iyo wixii la midka ahaa asagoo aan u baahnayn inuu computer hor fadhiya ama wax la yiraahdo maxay ahayd wax faa'iido uu leeyahay ama qaab u shaqeeya IQ option. Waxyaalaha features-kiisa ama lamahuura ee uu caanka ku yahay oo lamahuuraanka ee tay uu leeyahay waxa kamida waxa weeye in maxay real time quotes uu yahay technical analysis tools iyo risk management features inuu leeyahay waxa leeyahay real time oo lacagtaadii aad isla markii ayadoo real ah aad ku trade gareen kartid sidoo kale wuxuu leeyahay wax la yiraahdo technical analysis oo aad analyze gareen kartid adoo meesha joog mobile-ka haysta ama wax la yiraahdo maxay ahayd laptop-kaaga ama wixii lamidka aaladii aad marba ka awood u lahayd inaad ku analyze gareeso suuqa halka uu jihaystay halka uu jihaysanay iyo wixii lamidka lacagu meesha kala marayeen iyo intaas in ka badanba dadka ku wanaagsanaya sidoo kale waxay ka faa'iidi karaan wax liya social trading function oo uu ku heli karo qofka si social ugu trade gareen kara kaasoo u suura gelinaya inuu waxa weeye uu si fiican qoto dheer u fahmo experienced traderska dadka more than 5 years more than 10 years ku ganacsanaya suuqan la yiraahdo IQ option runtii taasna waa mid aad faa'iido u leh. Trade another option ka ah all suuq leeyahay waxa kamid trade another options waxa kamid wax la yiraahdo binaries waxa kamid wax la yiraahdo digital options waxa kamid wax la yiraahdo maxay forex suuqan sida banana wuxuu leeyahay oo aan ka ku yahay binary option oo aad ku trade gareenaysaa lacagii kala duwanaa major risk minor risk iyo dhamaan USD card wixii lamid aha iyo sidoo kale wuxuu leeyahay digital optionski oo ayadana lacag si digital ah ugu oo hawaya ugu trade gareeyay sidoo stop losski iyo wixii leh
وليه سيدو كله حوليه فوركس تريد باو قصمين كرتين تان اللي عايز جريس كاب فوركس تريد هان بعد واحد وياد كو قل كرتا سدح ده قيبود وافر ده قيبود بوح لي رادة محي هدا مسدح ده قيبود بوي ميجر بلاتفورم كان لي راد اي كيو اوبشن وواحد وي عان كو تاي انت با وا opportunity رنتي يونيك اديغو هالبورد بلاتفورم استعمالينا هادانا سدح داس هاد كو تريد جرين كرت سدح لعاقوت انا سدح دا قابا او تريد جرين كرت وحا لم هران او ايادان ميش كو جرتا ان ريسكي مانجمنتي ولي هاي سياد او فهانتي مهمت اللي ريسكي مانجمنتي وحاوي محي مركي اد كو تريد جرين سيد اي كي اوبشن وحبو باهانتا انا اخري سيد ريسكي مانجمنتي een wax la yiraahdo een fiyashii laga diyaariyay wax la yiraahdo dokumentiyadii policy uu sii qaalayay oo dhamaan ay shirkadda kugu caawisay inaad waxa weeyaad aad soo akhriso soo diyaar garowdid iyo tuulashii ka caawin lahaa indicatorada iyo wixii la midka ahaa oo ka caawin lahaa lacagta meesha u socota meesha ka timi meesha loo maleeyay kull indicatoradaas kaabka u shaqeeyaan hadii factor ahaan leedahay hadii noqon leedahay wax la yiraahdo signal all not wax weey basic aad ESCP aan aad u soo baratid kuwaas oo ka caawinaya waxa weey inay ku capitalkaagi maalgelinta ahaa inay ku ilaaliyaan waxa weey inta lacag aad fees analyze gareysana iska dhigin runtii daqiiqada yar ka badina waxa weey capitalkaagi uusan ever noqon sidoo kale wax la yiraahdo wuxuu leeyahay regulation and security oo wax la yiraahdo xaq suuqa platformka uu leeyahay waxa baahanta inaad baratid framework regulator framework regulation and security oo shaqeeyo marka joogta IQ option wuxuu ku hubinayaa in trade kaagi aan la hakan karin oo aan la jabsan karin oo wax weey user kaagi qofbo intuu iska soo gala ama lagu dayo password-ada sida normal ka ama lagu waqti la galiyo kadibna aan la gali platformku wuxuu leeyahay wax la yiraahdo maxay strict security protocols wuxuu leeyahay protocol adag oo la xiriira security ama badbaadinta macaamiisha isticmaasha suuqan oo wuxuu kaleeyahay wax la yiraahdo security regulation sharci aad u adag buu kaleeyahay si uu kugu ilaaliyo dakhligaagi kugu jiray ama capitalkaagi ama lacagaha ku shubatay waxyaalaha kale uu leeyahay hore u soo sheegnay bilowgeeni waxa ka mid ah mobile train oo runtii very important yahay dadku mobile kala duwan bay leeyihiin oo maxa weeye smart yahay denna kolledu head android apple ama wax la yiraahdo wax la yiraahdo maxay iyo kambaniyad badan oo soo raaca kaas oo runtii IQ option uu awood ku yeelanay inaad lacag walba aad experiment karto oo dhex gali karto explore gareen karto platform kaas aad ugaan karto aad isla markii aad gali karto lacag dhigan karto oo isla markii faa'iido aad ka qaban karto hadii aad si fiican u manage gareysid wax la yiraahdo risk management SMEs oo si fiican u eegtid wuxuu kula leeyahay educational resource iyo wuxuu leeyahay wax la yiraahdo maxay caawinaad dheeraada oo waxbarasho waxaa ku jira fiidiyoyaal aad u tiro badan oo runtii aad ka akhrisan kartid ama aad ka daawan kartid aad ka nood gareysan kartid inta daawatid indicator by indicator waxa weeye suuq by suuq lacagaha oo dee option noqon lahaa dee digital ahaan leh iyo dee forecast ahaan leh dhammaan inaad wax la yiraahdo aad kasoo aad ka daawatid oo macnaha aad kasoo akhrisido oo aad si fiican aad si waxbarasho ahaan aad uga faa'iidaysatid dokumentiyadaas ama fiidiyoyaashaas lagu soo diyaariyay platformka wuxuu leeyahay 24/7 markii laga reebo maalmaha fasaxa ee asbuucii caawinaad online ah oo within 2 to 3 minutes lagu soo jawaabay hadda caqabada aad ka caawinaysid markii aad suuqan soo gashid ama markasta oo aad ku jirto hadaan noqon lahayd macaamiil cusub ama hadaan noqon lahayd trader hore ugu jiray ama trader cusub ama group trader waxaad ahaataanba ama company oo hoo ama hadaad waxaad doonti shaqsi oo dhammaan leeyahay customer support oo runtii very active ah marka loo eego platformyada kale runtii wuxuu IQ option kugu caawinayaa wax la yiraahdo maxay ahayd in lagu caawiyo traderskaaga hadba waxa ka caawinaysa hadii aad waxa weey cabasha la xiriira traderka hadii noqon lahayd lacagaha hadii noqon lahayd dokumentiyada hadii noqon lahayd iyo dhammaan wixii la xiriira wuxuu kala leeyahay make a nice or intee very powerful marka analysis kaas
كواس اي كمين تكنيكال انديكيتورز ايكونوميك كلاندرز اي وحي لميدا ان هاد اوغات هاد با وحي اي هاد سوق ميش مري لاي و ميش مري اي نيوز كي لسو تي دمان ولي هي halkaas oo ku awood ku siinay hada trader aha tahay ama hada trader steen inaad waxa way asifi aanad u baartaan online screen aad black tag rabtid in inaad digatid oo aan investment ku sameysid een waxa kale la marmaanay tahay sideeda banaanba marka money exchange platform ku jirtid ama ha noqoto IQ option ama suuqa badan ka hal doono mustaqbalka ha noqdaan waxa la marmaan risk management oo laagtan aad meesha dhiganaysid intee doonto ba halay ka tii aad ogtahay inaad waxa ay tahay qayb kamid ah lacagtaadii waan ku ciyaarin waad ka fiirsatid waad analyze badan aad sameysid before aadan meesha dhigin marka inta aad lacagtaadii aadan waxa ay ahayd IQ option aad ku trader gareen waxa laga marmaan ah inaad ka warqabtid in ay suuq isbedbedeli karo in seconds lacagtii aad u gashay iibsasho in isla markii noqon karto iska iibin lacagtii aad u gashay iska iibin ama sale in isla markii noqon karto waxa weey iibsasho ama wax la yiraahdo buy taasoo waxa weey runtii adoo u jeeday lacagtaadii ama capitalkaagii ama fundiskaagii kugu jiray meesha hal mar ay ka guban karaan ama maynis uu ku iman karo taasoo runtii sida aad uga soo hortagtid ee u baahan tahay inaad sameeyid exercise inaad waxa weey waxbarasho badan aad sameeyid indicatorska waxa weey fiidiyowyaashii aad baratid waxa weey lacagii qaabka uu shaqeeyaan waqtiyada news ka soo baxay dhammaan baa la socodidba ee waxaan ku soo gabagabeynaynaa wax la yiraahdo maxay ahayd een IQ option een dul markii aan overview aan ku sameeyay inuu yahay runtii platform very important tii akaso runtii si fudud qofku ku fahmi karo si fududna qofka uu trader gareen karo asagoo isla markii qaadanaya go'aan la xiriira maxayd financial market ka inuu qofkii financial lacagaysi u socdeen ama suuqa galacagii wax laga yeebo lacag hadda aad analyze gareysi oo si fiican online gareysi oo ku qanacsanta ama inaad iibsasho u gashid oo buy ah ama inaad iska iibsasho aad u gashid oo sell ah in news ka soo dhawaada within other trade kaagi rabo inaad gash marka inaad isha ku haysid news ki indicator aad isticmaalaysid inaad khad fiican haysatid oo runtii aduu khadkaagu daciif yahay waxa laga yaabaa inaad lacag aad ka laaban kartid isla markii aad ka bixi karto iska iibin kartid oo aad dib u raaci kartid ama iibsasho inuu khadkii uu daciif noqdo laga yaabaa inay kuu suurtagal weeyo isla markii aad ka baxdid aad baan idin salaamayaa casharadan oo runtii taxana noqon doonana waxaad uga bogan doontaan channelkeena waxaan idin leeyahay maalin ama habeen midkii aad joogtaanba ha idin wacnaado fadlan haddii aad noo cusub tahay please subscribe our channel